halkani waa hoolka safari ee magaalada Minneapolis ee ariga Mareykanka waxaa aawa lagu qabtay kulan casho sharaf sagootin iyo dardaaran isugu jira kaas oo loo sameeyay xilibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah xilibanada dawladda federaalka ee Soomaaliya waa kan wakiilka Jubaland ee North America oo aan wax ka weydiiyay sababta xilligan loogu soo aadiyay casho sharafta maadaama uu xilibaanku muddo 3 usbuuc ah ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Cabdiwahaab Maxamed Daahir أقول وأنا هتن تهاي إن بسم الله إن شرف وين أي نوت هاي دمان تن إن أنا كسوق يبقى لنا حلف دن شرفت وين إن كم موسى إنه أما أن كسوقتين إنه إن حل دبان كنا جا إن قرنك عبد الرشيد محمد حدق إن رنتي إن حل دبان كو مدايون اللي شو هذا دورة أسبوعة إن حف لذا نوان وصل إني أنا وحنا مارك تي رنتي أنا وقت لقلنا حفلة دن دم به إن أنا وغردقنا مدي أنا كوأم ببحنا إني أنا عبد الرشيد حدك يا دمان حل دمان هذا كله أما وزير هذا أما مارك تي مدح وين ياش دمان نوي مادة مركز تهدان هاي بولش هذا أنا سومالية ده كده قن عرق المريكان كا أنا شرف أي نجم وذيهين أنا رنتي أنا وحنا كو خصبنا هاي أو أنا جا حلنا صارن أه إن أنا يجا كده رجلينه een markasta een sidii ay xilkooda ugu gudan lahaayeen anaga marka iyada ah kaga turjumeyna wax qabadkanaga een wax qabadkanagana siyaabo kala gedisan ayaan iyaga u support gareyna haday noqoto inaan ma aragtay aan xaflad u dhigno oo aan ku soo dhaweyno oo aan isku wareysano ayaga warbixin ugu siiyaan anaguna isla marka iyada aan ku dhiirigelino wixii hore wax cusub aan ku dhiirigelino wixii hore soo qabteen aan ku amaano een waxaan filayaa waa responsibility anaga nasaaran een runtii een Cabdi Rashiid Xidig oo ah xil dhibaankanaga waxaan leenahay een xilka aad hayso Ilaahay ha ku fududeeyo anagana support kanaga adiga iyo xil dhibaanada kale taa markasta waan la garab taagnaa insha Allah فضلا حلوان عبد الرشيد الحديق الى سو دويه بسم الله الرحمن الرحيم مدرنا لي مروين وحنا سوغن معاوي كلنا عاش شرفه كاسو وجدي سوتاي سغوتين يا دردارن او لو سميي xilibaan Cabdirashiid Xidig oo muddadan ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xilibaanku safarkiisii ku joogay halkan kulliba waa u dhameystay marka caawo ujeedadaas ayaan meeshii u joognaa sagootinta iyo dardaaranka inkastoo ay xad tahay oo dadku debris ka shaqo tagayaan hadana waxaan isku dayaynaa inaan soo gaabino barnaamijka oo inta muhiimka aan ka qaadano magacaygu waa Cawi Nuur Shire waxaan ku bilaabaynaa aayadaha quraanka kariimka ah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرم هذه غنغة يا ددوينها شرف طبضا عاوة حفلة قروح طبضا كسوق يبقلي وحرم هذه غنغة يانا دلين يردي كشاقي سي حفلة
inoo suurto gelisay inaan isagu nimaadno. Xafladan xafladdi soo dhaweyntii xildhibaan Cabdi Rashiid Xidig waxaan malayn inaynu isagu nimid. Haddana xafladda aan caawa isagu nimid waa sagoontintii bay ila tahay insha allahu. Sidaynu horey u sheegnay Cabdirashiid si qaali abaanu soo dhaweynay waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxaynu ku soo dhaweynay xilkaas qaranku u hayo kasakow. Haddana wuxuu ka socday maamulka maamul goboleedka Jubbaland buu iyana ka socday. Sidaa daraaddeed laba mas-uuliyadood buu watayo aanu soo dhaweynay. Haddana iyadii baanu kusii sagootaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawo Cabdirashiid, Ilaahay si nabadgelyo ah ha kuu geeyo meelihii aad ka soo kacatintay. Annagu haddii aan nahay reer Maana soo dhana, aad waxaan u jecelahay Soomaali oo deganaansho iyo nabadu ka jirto, oo aan dib ugu noqono iyada oo degan maamul goboleed ahaan iyo dowlad federaal ahaan labadaba. Waxaanu ku furaynaa oo aanu kuu faraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada jira ee Soomaaliya ee dastuurku uu ansixiyey ee hadda la isku raacay, iyo khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, intaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool iyo mas-uuliyiinta salaan qaali ah naga gaarsiiya. Salaan kadib shacabka qurbaha jooga siba waanka nimid waan yar daalanahay runtii, oo maxaa maarayta waxaan maleyn shan daqiiqo aan fadhiinay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada Sankaloor. Dadku waa tuulay noo yaqaan qolyahan caasimada jooga, laakiin runtii dad badan, waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo weyn. Sankaloor waxaa weeye shanta magaalo oo galbeedka oo dhan waxaa la yidhi ugu qurux badan ee ugu nabadgelyo badan bay sheegaan. Anigu ku hadlaya magaaladaas iyo shacabkeeda, waxaan u nimid inaan soo gaarno annagoo niyad ay naga tahay runtii magaceedana ku hadlaynaa salaan uga wadna xildhibaanka aan jecelahay Cabdirashiid Xidig, oo runtii muxuu ahaa yaqaana waajibkiisa ama mid qaran Soomaali ha ahaato ama mid ummaddii dooratay oo wakiilka u yahay oo naaibka ahee dooratay ay tahay. Annagoo jecel niyad iyo qalbiga la soo kacnay, weliba aanu naafaanahay oo jilibkan ka qallahay saa ay tahay. Haddana waxa weeye waxaan jeclahay inaan waxaan igu horreysay habeenkii hore, laakiin qalbiga weligeygu la socday. Waa in waajibkiisa yaqaana. Waxaan ku leeyahay Cabdirashiid, Ilaahay ha kaa dhigo tiir dhaaba oo insha allahu muxuu ahaa maaragtay Soomaalida iyo gobolka aad ka soo jeedaba muxuu ahaa maaragtay tiir dhaaba, Allah kaaga dhigo. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan xuso nin dhallinyara oo da yara oo had iyo goor u taagan muxuu ahaa meeshan fadhiya oo dowrka uu ka qaato muxuu ahaa dhallinyarada u firfircoona runtii, waa Cabdiwahaab. Oon maqlay waxaa loo xilsaaray muxuu ahaa wakiilka Jubbaland inaa isna u sacabisaan. Cabdiwahaab waxaa weeye nin nafti hura ah, xaqiiqiyan oran karaa waa nin communityga muxuu ahaa maaragtay communityda Soomaalida kolkii la yidhaaho ama muxuu ahaa qadiyadan u taagan. Waa nin muxuu ahaa yacni muxuu ahaa xaq gacan iyo maal iyo muxuu ahaa waxa la murqa wuxuu ahayo garab taagan oo danta guud ka shaqeeya. Waxaan leenahay aad iyo aad aan isnagan u faraxsanahay. Haddii maamulku u gartay muxuu ahaa maarta anaguna waanu dooranay waanu u garanay, gaar ahaan anugu magaaladan ka soo Cabdiwahaab waa boqolkiiba boqol Cabdiwahaab hambalyaa lagu lahaa. Bismillah hambalyaadaas muddo dhammaantiin waa salaamantihiin sida aad u timaadeen uguna timaadeen farxadda walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah geesi runtii u bareeray in uu wax annagan aan qaban weyne qabto.
وأنا أقول لك أن أنا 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 iyo arrimaha qofka sida soo kale riskiga qaata waxyaalaha uu la kulmi karo marka geesigaas naga midka ah u bareeray inuu riskiga qaato dadkiisana ku celiyo aqligiisa iyo aqoontiisa waanu inaan u nimaano oo aan nirahno waad mahadsan tahay oo aan bilad u tolno waa mid anaga waajibkeena maadaama shaqadeena kala aan qabsan weynay marka ila soo dhaweeyo ilana sagootiya walaalkay Cabdirashiid Maxamed Xidig تاس و تاس تن كله و إن على كده حلا قف سدي ساق كله وبرري جسره آه ما هنا الصومالية كله يكون نقطة هنا ده احترتها دت كاجي الصومالية أتكتمت يقبل كي أتكتمت لبادبا أديكو هل كن جوجاد وحقبان كرتها وحنا كم ده سدا أن أحسوس النهاي إماتن كيسة بحتان كيسة وما تقعنا نوقي مد ولا الكن marka waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay dadka hadda meesha fadhiyo iyo kuwa meeriyada ka maqli doonaba ama Cabdirashiid kala socday intuu hadda Minnesota joogay iyo intii uu Soomaaliya joogay howlqabadkii uu qabtay in ay ku dayasho mudan tahay in la ka dhaxeelo dad sidaas oo kala kadibna aan hawsha qabanno tan labaad arinta Juba waa arin muhiim ah Soomaaliya waa ogtihiin waxa ay qaadatay system kaas oo ay ka fikireen xil dhibaanada haday qalad tahay haday sax tahay ayaga mas'uuliyadeeda iska leh laakiin markii intaas oo xil dhibaan oo waan idin kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee qayaha leh aad u soo dhaweeyseen xilwaankeena waxaan rabaa inaan wax yar saxo anigu waxaan ka soo jeedaa jubooyinka shabeelooyinka waan ka soo jeedaa goobaha kala badan waan ka soo jeedaa marka intaas inaan saxan rabaa xilwaankan wuxuu kamid yahay xilwaanadeenu kamid yahay boqolkiiba boqolna waan soo dhaweeyneynaa wuxuuna kamid yahay ragga sida tooska aan ugu taxanahay ee Muqdisho joogo oo aan aad u jeclahay codkooda inaan maqlo sabab badan awgood Muqdisho saad u ogtihiinba waa meel ay xilwaano badan ku dhinteen ilaa iyo 7-8 baan u maleynaa inay ku dhinteen anigu waxaan jeclahay marka ragga codkooda sida saxda u soo bandhiga ee runta sheega naftu ilaah baa gooyo waqtiga dhimanaysana ilaah baa garanaya marka qofna lama sii nafsada laakiin qofku waxa fiican waxa uu meesha u tagay iyo dadka uu matalayo inuu hadlo marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko xilwaan xidig iyo rag badan oo aan arkay oo aad maaratan ugu taxanahay intaan hadaan ugu gudbo xilwaankana si shakhsiyan ah iyo si dhalinyaranimo iyo reer Minnesota ahaan intaba waa soo dhaweynaya boqolkiiba boqol waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladaadii labaad ee Minnesota midda kale oo labaad waxay dardaaran baan u maleynayaa inaan xilwaanka la dardaarano annaguna aan isla dardaarano waan wixii wanaaga isfarno maxay tahay xilwaanka waxaan u sheegayno kula dardaarmayno waxaan kula dardaarmaynaa jubooyinka waxaan u maleynayaa waa saddex gobol waa Jubada Hoose aniga magaalada Kismaayo ku dhashay Jubada Dhexe iyo Gedo sida la sheegay waxa la yiraahdaa 13 qabiil baa degto waa loo kala badan yahay meel walba minority majority bay leedahay marka waxaa mar walba fiican inaan kula dardaarano in maamulka hadda la dhisayo oo soo socdo in si fiican loo dhiso qaladaadka kan hadda dhisan ku jirana la saxo intaasaan xilwaan kula dardaarmaynaa maamulka xagga jirana ay hawada nagala socdana saasaan kula dardaarmaynaa annagana waxaan iskula dardaarmaynaa inaan xilwaanka ku gacan qabanno wanaagga iyo tubta toosan iyo sidii wax loo sixi lahaa iyo waxa jira maanta ee jubooyinka ka jiro sida loo wanaajin lahaa maaha sida loo dumin lahaa waxaa laga yaabaa dad badan inay ka shaqeynayaan ama dad wax tabanaya ha noqdaan
أما دد بوليتيكال وحرادين أيو بوسيشن هان نقدان إن أي كشقيين أيان سيد ودميل نهين ورداد واحد تبان أيسو وعافي عن وح تبان أيسو سيد الله سحرها إن أدرى أيسو لكن وح هرود إسنا سيد الله ودميل نهين أتكشق أيسو وحنو ملاينا وح لواتني أفركس أفرت السنة سومالي أي دسند أي معناه كوجرتي فوضى ذا وح سو كلاواي ما نربنا إن وح لقول نقدو أو قذال معركتي لواتني أفر سنة كلا dibna loogu celiyo Soomaaliya anigu waxaan taageersanahay dadka federalism-ka alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baad mahadsantahay horta si gaar ah ninkaan ugu xusay meesha walaalkay waxaan kalo aad aan ugu hambalyeynayaa inta ka soo shaqaysay maxay ahayd tusugoodinka xildhibaanka dhamaantoodba waan hambalyeynayaa gaar ahaan aniga dadka ma aragtay hadda cadar oo kale iyo qof fanaanado maalba ku hadli jirtay ma ahay ma aragtay microphone laakiin waxa ay keenay caawa garan kartiin waxa weey xildhibaanka oo aanin aad iyo aad aan u jeclahay oo walaalkay hadana muddo dheer aan soo wada shaqeynay dawladdi Cabdullaahi Yuusuf markii lagu dhisay Nairobi ayaan ma aragtay xidig aan ka soo wada shaqeynay aniga markaas ka hor waxaan ahaa xildhibaanada carta la asagana markaas aan meesha aan ka wada shaqeynay waana ku wada guuleysanay wixii aan dhiseynay oo markaas hal dhinac aan ka soo wada jeednay oo ahay dhismihii Cabdullaahi Yuusuf Allahu naxariiste marka intii ka dambeysay asagu hadee wuxuu noqday xildhibaan boo noqday anigu xildhibaan ma noqon wasiir boo sii noqday laakiin maadaama dad isku guruuba oo saaxiib aan ahayn waxaan la socday xildhibaanka taako iyo shaqooyinkiisa iyo barnaamijkiisa baan si fiican maartay aan la socday waana ku jeclaa oo maaragtay fikradihiisa iyo dadaalkiisa iyo halgankiisa mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waan ku jeclaa waana ku garab taagnaa iyo wararkiisa cadcad Soomaalo dhisa wuxuu ugu qabanayay ama maxay ahayto jubbooyinka midda uu ka qabtay ama Muqdisho ama mid kasta ama dib u heshiisiintii waxyaalaha badan uu ku qabtay dee waa interesareyni waan la socday waana maarad ku bogaadinayaa walaalkay intaa iyo inka badan maarad waa ka filayaa qaasatan aniga waxaan ahay maxay ahayto ma ahay jubbooyinka waa ka soo shaqeeyay xilli dheer ayaan ka soo shaqeeyay anoo gabar yara baan ka soo shaqeeyay waxaana hotel waamo dadkii lagu furay Allahu naxariista Maxamed Cumar Jaas baa markaas dalxiiska wasiir noo ahaa xamar buu naga soo qoray dadka u soo bedelaan ahaa Abuuraasiya Karakuus iyo meeshaas markaas waxaan malaynaa Abuuraasiya joogay 74-75 ayaan ka soo shaqeeyay muddo dheer baan soo joogay markii dambana fagaan beerta la yiraahday aan maxay ahayd aan lahayn waxa weeye gobolkaygii waaye waa ka soo shaqeeyay waa ku guursaday laakiin xilligii dambe xamar baan ku dambeeyay marka sidaas aan maxay ahayd aan u jeclahay jubbooyinka iyo wixii ka soo jeedana inaan taageero saas ayaan u jeclaa oo noloshaydii midii shaqada iyo midii guurkaba meel ay ugu bilaabatay ayay ahayd bismillaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah aan waxaan u imaanay inaan soo dhaweyno walaalkeen xidig waa xilibaan Soomaaliyeed hadda waa ninkana wada matala kulligeen asaga hadda ma hadii maadaama dowladan federaalku ka yahay xil xubin 225 qofood la soo doortay ayuu asaga nasiib u yeeshay markaas aniga waa imaatala markaa cid walba Soomaaliyeen waa matala marka waxaan leenahay dad Soomaalinahay horta waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qaban qaabiyay arintan walaalkeen Cabdullaah oo nin businessman oo very entrepreneur oo yaani mar walba ka shaqeeyay wanaag waa ku meesan yahay mar walba wuxuu u taagan arinta u taagan yahay Cabdullaah marka ila waa aadan ugu mahadcelinayna iyo dadka halkan igu soo casuuma baynta marka walaalkeen waxaan leenahay soo dhawow aniga hadan Raymond soo last 1 year san degan in magaaladan waxaan ka shaqeynaa un wanaage madaxweynaha markuu yimidaan waxaan u sheegnay waxa la yiraahdo balugaas waa u tagnay annagoo marka family aan u tagnay markaas waxa la yiraahdo balugaas la hadal wax sheeg bal hadal aan ku yiri waxaan yiri Nabii Muuse (alayhi salaam) markay reer bani Israa'iil ay soo dhib ku jiray Ilaahay u soo saaray reer bani Israa'iil ku calaacaleen Nabii Muuse waxa yireen uudina min qabli wa min ba'di ma ji'tana qalu uudina min qabli wa min ba'di ma ji'tana Muuse intaada noo imaanan dhiban ku jirnay markaan noo timid wali dhibkeen ku jirnaa
marka waxaan dhahay xasan sheekhu intaad iimaanin madaxweynaha qaran Soomaali dhibay ku jirtay marka tabin wala dhibko si jira marka waxaan u baahanahay aniga xidigu marka hadda maadaama xilbanaanka aad tahay wali aniga dhibkeen ku jirnaa dan Soomaalina dad qabiil kala kala qaybiyay oo dhibaato badan ku dhacday oo burbursan ayaan nahay marka waa inaan ka shaqeeysaa intuu Ilaahay cimri ku siiyay wanaag ka shaqeey legacy adduunkan legacy loo jooga legacy-gaaga han noqdo xiliban xidig arintan uu ka tagay hadaan Soomaalina maanta xeebta ku dhowr Soomaali aan leenahay Afrika dhan aan sugeyso 90 milyan qof aan ugu dhagan oo Ethiopiaana oo u baahan inaan anaga qoodeno dakada badan hadda Chinese ka 2.5 million waxa la taageeray in weelada Muqdisho ay leeyihiin dakada Cilmaan ku taal iyo xar dheer idin dhiseen bal ku heshiye qabiil walba wuxuu leeyahay maasha ana iska reer jufo jufo hoos la isugu dhagee waxa in laga baxaa loo baahan yahay si umadan gaajo hayso jahli ahaayo halaga shaqeeyo wanaag marka aniga taasan ku dirra waan maasantiin soo dhaw wax laba bismillaahir rahmaanir rahiim dadkiina meesha isugu yimid aad iyo aad baan in salaamay dadkii xafladan soo qaban qaabiyeen aad iyo aad baan u salaamay khaasatan Cabdiwahaab aad iyo aad baan ku salaamay runtii waxaan u maleynayaa caawa qof walba meeshan joogo waxa la isugu yimid ama waxaanu macnaha arintan isugu nimid qof walba wax ka daahsoon maaha waa kulli arin uu garanayo Cabdirashid Xidig kulli waa nin qayb weyn ka qaatay arinta Soomaaliya xagga jubooyinka ama xag kastaba macnaha Cabdirashid Xidig walaalkay aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa aad iyo aad baan macnaha aan kugu taaneynayaa wanaagaaga iyo sharaftaadaba waxaan Ilaahay kaaga baryaa intaas in ka badanay in Ilaahay ku sii saadiyo anigu waxaan ahaa dhalinyaradii halkan ka aasaasay ururkii Jubaland Youth Organization aad iyo aad macnaha ugu dadaalay in macnaha dagaan walba ama macnaha maamul walba arintiisu ku istaago qoys walbana dagaankiisa iyo dhulkiisa ku xasilo marka runaantii waxa weeye qof walba ducadiisa Allah waajibo waxaan u maleynayaa in Ilaahay waajibayo meeshaan waxaan u dad badan oo madaxa meeshaan jooga oo ka muuqda oo ugaasiyale oo boqorale oo suldaanale oo garaadale baa meeshaan ka muuqda dadku waa isku dhex jira maamul walbana meeshaan waa joogaa oo maanta waxaan caawa u maleynayaa hal maamul ma joogo sida koonfur galbeed oo kale rag ah baa ay muuqda oo madax meeshaan ka ah oo hadda magaaladan jooga sida gobolada dhexe rag maamulo ay kuna madax ka oo meeshaan ay kuna ka muuqda way jiraan Puntland rag waxaan u maleynayaa dhaadheer inay kuna meeshaan joogaan oo aad iyo aad tilada u dheer tahay nin walbana waxa weeye wuxuu wanaagaan macnaha isugu yimid inaannu xildhibaanka iyaga aanu soo dhaweyno wanaagaan u hayno iyo xaquudaan u hayno aanu tusno Cabdirashid Xidig Cali Khadar baa la yiraahdaa anoo maanta ka faa'iideysanaya fursadan ayaa waxaan jeclahay inaan hadal kooban idin la wadaago 1906-kii Texas magaalada state-ka la yiraahdo Texas waagii hore ma jiri jirin qofka markii la xirayo oo la xukumayo ma lahaan jirin had grand jury uu fadhiisan jiray inta sanad ay doonayaan bay ku xukumi jireen marka maalin ayaa nin la soo xiray markii ay soo xukumeen grand jury-gii ayaa waxaa loo keenay ninka xaakinka xaakinkii markii loo keenay ayaa wuxuu xaakinkii ninkii uu xiriyo wuxuu u sheeg wuxuu ku yiri fursad waxaan ku siinayaa inaad hadasho hadalkii kuugu dambeeyay ee waxaan doonayaa inaad bal hadasho ninkii wuxuu yiri wuuna ogaa xukunka lagu xukumay inuu ahaa 5,000 oo sano la xukumay marka wuxuu yiri xaakimow hadalka aan doonayo inaan dhaho my last words wuxuu yiri 5,000 years I cannot make it but it's too much way ugu badan tahay marka ninkii xaakinka wuxuu ku yiri try your best bal intaad awoodo 5,000 ee sano bal ka samee marka bal waa isku dayaa hadal kooban in aan idin soo jeediyo maanta aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka iyo akhyaarta meesha la fadhida markii arrimaha Soomaaliya aan eego waxaa ii soo baxda saddex shay ummadda dadka hoggaanka waa ama leadershipku saddex mid un bay noqdaan dad hoggaan ah oo meel markii la keeno meeshii la keenay wixii ka jiray la dega waa maamul meel baa loo soo magacowday dadkaas
وزير بالغة صادقي مال بالكيني ماشي بولد دقيا وقايب ليرشيب كاميدا قايب تلاباد وحيت ليرشيب كاميدا قف كمركي مال لو ديبو حالة دوغي ما دي ايوكو هينيا هدي بيالان هيد بيالان تيدي هاني هدي نبات اي سنكجيري نبات مكجيريسو هدي لغو انا اكسنا سيدا لغو انا اكسنا نيا وحنا كوما دارو وحنا كما ديمو لكن قيبت أقول دم بيساء الليرشيب كأي وحيتاي وحال إلى transformation الليرشيب قفك مال انتي اللا كانو أو لو دورتو إنو هداي علاد كجرتي دادكي إنما دحيدو دا كانو حدو خلاف كجري دادكي إنو اسكسو دوويو هداي عباري الدباتاي كجرتي إنو دادكي وحي وغبحي لها أو كانو مركا وحان رجينا يا حلبانك يا رجل ساحي بدي سأل شقيني الصومالي government هي كجرا إن النقدان transformational leaders أو أمضى الله بعثني عفر سنتي هي كجرتي إن يبلوحك بدلان على خطر آدي أدبو ما سيع كل بحنو ملاين يا جنتي قبل جودي ما سو قرني يا أوه حن سو جيني سقو تنتي يتردارن كحلبان حدك ويان أرنكرنا كل وانري إن هذانا وحن فيليا إن عن مركا حلبان كسود وينو فضلا حلبان عبد الرشيد حدك إلى سود وياه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بلشدة الصومالية هل كيسوكو تمت ملك ساكة تماضو دبعا منيابوليس يا أغاقار كذا أما منيسوتا يا أغاقار كذا آد بايدين سلام يا إن بادن بايدين سلام يا سلام كدب aad ma ugu faraxsanahay inaan caawo halkan mar labaad isugu nimaano oo aan ka sheekaysano dhowr waxyaabood anagoo dhageysanay dardaarankiina iyo guubaabadiina iyo wixii aad nafarayseen oo dhan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabiyaashii asxaabta kala duwan faraha badan ee ka qayb qaadatay uu hoggaaminayo saaxiibkay عبد الوهاب يا تيم كيسا رونهانتينا الا مالنتيان نمد غوبل كان الا هادانا سي جوقتا سو دوينتا يينا ماركتي مربا وخي هاول اينا لا قبطان اد نو غرب تاغن لانتودنا اينا واخ بدن نو سورا غلين ايغانا طبعا ايدين كلا انتين واخو ما سورا غلين marka dhamaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waxaana tusteen wanaag waxaana tusteen walaalnimo waxaana tusteen la xisaabtan in la xisaabtamayo dad minis waxa aad ama soo dhaweynta u sameeyneysaan ama hadaladiinu ay yihiin waa la xisaabtan ah wixii aan qabanay inaan ugu qiimeeyneysaan haday wanaagsanaayeen aan ugu soo dhaweynaysaan dabcan hadaan wax khaladnay ama aan waxba qabanayna aan la ku soo dhaweynayna marka waxaan u qaadanaynaa in la xisaabtamayo إن الحساب طبعاً هو على جو مارمان. دتك وحبنا وح كم قنا الحساب تنك. يا وح قبته يا وح قبنن. أنت أس مركل لقيت تجو. وح أما هذا إنه يسكولي رجلينه إنه أما نسكو أما إنه وح عن قبنن كل جين مركل اللي سجيو. سدان هبينك هربا إيري. وبقول كي بحال. بقول كي بسقال يا سقاشن وينود ميهم. مركل وح نسويه دين لها حول بال قبته. ولو نعكسين يهاي wax waliba waa hagaagsiin in aan la oranin in loo qaato in aan waxba la qabannin boqolkiiba hal aan qabannay boqolkiiba 99 ay noo dhimayeen waxa ina sugaya wadan burbursan dib u dhis u baahan dib u heshiisiin u baahan sektoradii kala duwanaa ee dalku lahaan jiray oo dhan in la dhiso waxaad ogtihiin dhowr iyo 20 sano oo burbur lagu jiray generationa badan ciil dhanba ka baxay meesha waxa luntay taariikhdi dalku lahaa waxa luntay hantidi dalku lahaa hadaad imika tagto gobolada qaar kood iyo magaalada madaxda theaterka hadda soo agmartid oo dadka kula socdaa theaterki maxaa saan loogu galay dadka jooga waxay ku leeyeen theaterka waligi saan u ahaay maxay tahay sida ka fiican u ahaan jiray
macnaha waxa weeye maba jirin ba dadkii waagaa joogay ama arki jiray markay fiicnayd ma joogaan. Waxaa la rabaa marka dadkii Soomaaliyeed waxaa ku batay dad dhashay ama koray xilligii fawdada, aan weligood askari arag, booliis arag, wiil qori wato, iska hordaayo macawis iyo shaar cad qaba keliya inay arkeen baa laga yaabaa, iyo qabiil qabiil ku duulaayo. Waxaa la rabaa marka hawsha inoo taalla hawl sahlan maaha. Dhinaca marka laga tago, dadka Soomaaliyeed wuu kala qaxay, qaarna qurbahay tageen, qaarna waxay tageen dalkii bay joogaan. Qurbuhu Nairobi baa ugu sokaysa, marka Nairobi laga soo bilaabo qurbay noqonaysaa ilaa iyo inta ka shisheysa. Qof walibana rool buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jira hadda waa daaleen, wax badan oo energyana ma hayaan, wax badan oo fikirana inayna haynin baa dhici karta. Laakiin at least inay gudaha ku jiraan oo ay joogaan dalkii macnay leedahay. Sagaashan iyo 2009-kii iyo 2010-kii oo xilligii Soomaaliya ay ugu dareen xaaladeeda jidka Maka Almukarama keliya ayaa ka furnaa. Waxaan filayaa walaashii Canab xilliyada inay joogtay, intaan xasuusto, baa Nairobi isagu nimid qolooyinkan la yidhaahdo beesha caalamka. Marka waa dhib badan yihiin, aada bay u dhib badan yihiin, inay wax kula qabtaanna ma rabaan, inay waxbaan kula qabanaynaana waa ku leeyihin. Marka waxaan u sheegnaa warannaga hadda Nairobi baan joognaa, wasiiraan nahay, xamar baan ka nimid, maanta halkan aan joognaa berina xamar aan ku noqonaynaa. Inaan dhahno wasiir baan nahay dowladda Soomaaliya, masuul baan ka ahay, calankii Soomaaliyaan sitaa waxaan ku noqonayaa, xamar baan ku noqonayaa. Beesha caalamka iyo ummadda oo dhan inay gacan kugu sisaa lagaba maarmaana. Haddaaba tiraahdid ma noqonayo, waruma socdo, dadkii oo dhan waa isaga soo tegay meesha, umaba laabanayaba, yaa khasbaya qofka. Marka dhammaanteen waxaa muhiim inoo ah dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jira, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiiro yihiin, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday mas-uuliyiinta gobollada joogta tahay, hadday ciidamada tahay, in gacan lagu siiyo at least joogitaanka ay joogaan Soomaaliya. Sababtoo ah qof waliba waxaa laga yaabaa inuu heli karo inuu iska yimaado meelahaas adduunka la iska tegayo oo uu iska joogi karayo. Waxaa ku khasbaya inuu ku laabto uu joogo oo maxanku u yidhaahdo Soomaaliya waxa weeye waa waddankii, iyo inaanu meesha ka bixin. Aan dabcan Soomaaliya haddaad eegto qaabka loo dejiyey istaraatiijiyadda, taariikhdiisa dhan baa meesha laga saarayaa. Taalooyinkii magaalada yaallay waxba kama yaallaan, waana borbos ku talagal waa in laga qaado taalooyinkii lagu aqoon jiray Soomaalida. Labo, dadkii dhintay ee Soomaalida ahaa ee la yaqaanay ee magaca lahaa ama culimo ha noqdaan ama dad kaloo mas-uuliyiin ha noqdaan, lafahoodii baa lala baxayaa. That means DNA xataa inaan laga helin meesha ayaa degi jiray inaan la dhihin waayo. Kuwii noolaana waa la leynayaa, kuwii la dhintayna lafahoodii la soo bixinaya. Noloshiina looma ogola, godkiina looma ogola. That means waxa meeshii in la dhammeeyo oo aan la helin xataa haddii hadhow lagu murmo DNA iyo qof inta lafihiisa la soo bixiyo, dad Soomaaliyeed degi jiray. Waxyaabaha meeshaan u degan iyo qorshayaasha loo dejiyay qorshayaal dhow maaha. Nidaamkan kale ee federaalka ah oo dadka qaarkii ay siyaabo kala duwan u arkaan, federaalka haddii dadkan Soomaaliyeed inta hool isugu yimaado uu wax ku heshiiyo oo uu wax qorto, waxaasi waa nidaamka sharciga ee dalka u jira ee lagu heshiiyey. Qofkii jecel iyo qofkii neceb, qofkuu dhibaaya iyo qofkuuse dhibayn, nidaamkaas federaalka in la hirgeliyo waa lagama maarmaan. Gobollada iyo deegaanada iyo dalka kale, qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka Soomaaliya meeshu rabo ku noolaado oo uu ka shaqaysto. Laakiin marka ay noqoto deegaanka uu ka soo jeedo waxay noqonaysaa macno gaar ay noqonaysaa, oo deegaanada Soomaalida iyo deegaanada caalamka iyo meel walba way kala jirtaa qofka constituency iyo area iyo deegaan uu ka soo jeeda inay leedahay. That means meeshaa rabtaa ku noolaan kartaa, deegaankii aad ka soo jeeday mid aan ahayn baa ku noolaan kartaa oo ka shaqaysan kartaa oo aad shaqo u dooran kartaa. Nidaamka federaalka cidna waxba uma dhibaayo, wuxuu dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, wuxuu tartansiinayaa dadka Soomaalida, wuxuu tartansiinayaa gobollada iyo deegaanada. Actually waxa la tijaabiyey hadda ee Soomaaliya la tijaabiyey, maamulka Soomaaliland waa dhismay, waa amni iyo horumar iyo wuxuu ku jiraa maxaan ku idhaahdaa nidaam fiican baa ka socda. Puntland baa dhisantay, nidaam fiican baa ka socda. Intii kale waa loo taag waayey. Puntland waxay dhisantay 1998 xilliyadaasay dhisantay.
نظام باكر دسمه ونعكسن أو أمني له أو هرمر له أو ديمقراطية له ودكتور أنت مدحوين إسبدش وتتصالح في عنوى أنت كلا وحالة هالسكو هي والسكو هي هواي تصالح وحنا نقطة مركز سيدا سين لوردس ومركز سيدا لوردس الصومالي سيدا عرفت مركز هاي نودي كتبرنامج كده وحنا لقاو مارمان ضدك الصومالي دينو أمني هلو نبتقليه هلو هرمر هلو أو ومحن كودا ديبودس هلو نظام كاس مركز فيدرال كلوه شيء dad badan ba shaki ka muujiyay dad badan ba doonayay inay maxan ku yiraahdo siyaabo kala loo fasiro waa laga marmaan in la hirgeliyo barnaamijkaas waxa soo haray dadka Soomaalida fasaare dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool masuuliyadda saaran maxay tahay masuuliyadda saaran waxay tahay inay u hoggaansamaan dawladooda iyo dabcan kuwa dibadda joogaaba dawladana waxa laga doonayaa nidaamka dastuurka ku qoran ee dadku ku heshiyeen ee Soomaali wada leedahay in lagu hago qof kasta ka sa qabanay inta marka laga tago ee dadka Soomaaliyeed ee banaanka ku nool dhowr iyo 20 ka sano ee dalku burbursanaa ee dadka Soomaaliyeed adduunka waxa la yaaban yahay dadka Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 sano aan nidaam iyo wax dawlad lahayn ama dawladdu ay jilicsanayd ama aanay jirin bixiliyada qaarko dawladda dhexe sidee ku jiraan oo ku nool yihiin waxa la hubaa cid waliba noogtahay waxa ay ku nool yihiin dadkaasi ay ku shaqeynayaan ee dalku ku socdo ee ganacsiga ku socdo waa dadka banaanka ku nool oo ah xog aan la ilaawi karin iyo hanti aan la ilaawi karin sababtoo ah waa ogtiin markii la yiraahdo xawaaradaha la joojinayo oo laga hadlay inta milyan oo ay sanadkii ama bishii waddanka Soomaaliya geliyaan waa tii la soo saaray statistic sidaas darteed doorka aad ku leedihiin dalka Soomaaliya hadii ay tahay dawladda dhexe iyo dhismaheeda idinka garab taagan hadii tahay dawlad goboleedyo inay dhismaan idinka saldhig u ah hadii ay tahay in hawl laga shaqeynayo oo nidaam yar meel iskuul laga dhisaayo ama waxbarasho yar laga sameynayo ama isbitaal laga sameynayo qurbo joogta ayaa saldhig u ah walaalayaal markaa doorkiinu aad buu muhiim noogu yahay aad buu Soomaalida oo dhan muhiim ugu yahay aad buu muhiim ugu yahay maxaan ku yiraahdaa faamiliyada Soomaaliyeed oo ku nool qof waliba qof halkan jooga umbo ama telefoon u soo diraya ama la soo hadlaya taa waa xaqiiqo waa waxaan markaa aniga aan idin ku dhirin lahaa inaad dadka Soomaaliyeed u gargaaraysaan oo gargaartaan ama qoysas gaar ah noqdaan oo qof walba caayiladiisa ama si guud ah noqdaan waxyaabaha samafalka oo iskuulaadka iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo waxyaabaha aad sameynaysaan waxa kale oo lagama maarmaan ah dawladdana inaad isgarab taagtaan gaar ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan maamulada ka dhismay inaad isgarab taagtaan oo aad ku dhiirataan oo aad ku dhiirataan in aad inta xoogiina iyo maskaxdiina iyo xoolihiina mideysaan aad idinku mashaariic aad leedihiin ka fushataan oo idinku aad ka samaysataan business maamulada ka jira halkaasna waxa laga rabaa in dadka Soomaaliyeed problemka ugu badan waxa waaye markii qolo ama koox ay meel ka hirgelinaysa barnaamij isla barnaamijka ay ka hirgeliyeen oo kale in laga wado furmeesh oo dadka ganacsatada dhibaato ku noqdo qorshaha cusub ee hadda ka socda gaar ahaan dowlad goboleedka Jubaland waxa waaye diasporaha cid maal gashanaysa deegaanadaas hadii ay hotel 5 star ka dhisto ama ka dhisayso inaan hotel kale oo 5 star laga garab furin ee loo daayay ayaga hotelkaas oo iyagu qaataan barnaamijkaas hadii ay iyagu ka shaqeynayaan kaluumeysiga cidii kale timaaday doonaysa inay maalgelin ku sameeyso in la yiraahdo beeraha banaan beeraha aadaysan cidii ganacsiga keenaysa qalabka dhismaha keenaysa inaan qalabka dhismaha laga daba keenin ee la yiraahdo adigu waxa keenaysa rationing qofkii kale doonaya inuu maal gashado midka raashinka keenaya bariiska keenaya ama sokorta keenaya inaan lala gelin businesskiisaase looga leexdo that means dadka ganacsatada ah si xoolahooda iyo hantidooda loo ilaaliyo because qofka ganacsadaha ah ee meesha maal geliyo waxa la rabaa inuu jiro wuxuu ku jiri karana waxa waa inuu businesska maxaan ku yiraahdaa ahaado mid uu isagu faa'iido ka helayo dad dabcan dadkan uga faa'iideynaya laakiin hadii 3-4 program isku meel laga furo isku mid oo 5 dukaan oo isku nooc laga furo tuulo yar waxay noqonaysaa in 5 mashruucba ay isla degantaasina xal ma noqonayso dabcan ma aha in qofka manipul lagu siinayo la oranayo waxa qof aan adiga ahayn ma keenin karayo waxa la eegayaa baahida meesha ka jirta halkan bani baa ku filan dadmin wuxuu inay qof noqdaan lama rabo waa inay noqdaan dad isu tagay oo sheerar la isku darsaday oo barnaamijka ay dad fulinayaan
fulintaas ay noqoto capacity-ga meesha deegaanka ka jira company-gaasi ma ku filan yahay hadaanu ku filayn company kala la seenaya hadaan labadoodu ku filayn mid saddexaad ba la seenaya ama iyaga la oranaya capacity-gina badiyo that means asaartu waa inaan qaloobin ee ay tahay level fiican oo qofka ganacsada inuu faa'iido ku helayo dadka shacabka inay ka faa'iideeyaan inahaas oo dhan maxaa loo sameynaya waxa loo sameynaya ganacsiga iyo maxaan ku dhaa maalgashigu aad buu muhiim ugu yahay yaa maalgashanaya marka muhiimadda la isweydiinaya yaa maalgashanaya waxaa maalgashanaya dadka soomaaliyeed oo dhan waa u furan tahay laakiin waxaa maalgashanaya ciddii meesha contribution geysanaysa marka aad dukaamo ka furanaysid ama aad mashaariic ka furanaysid ama warshado ka dhisanaysid meesha amni bay u baahan tahay maamul bay u baahan tahay nidaam bay u baahan tahay nidaamka iyo maamulka iyo amniga inaad gacan siiso waayo si adigana businesskaaga uu jiro ama aad ugu soo dhiirato inaad business ka furatid marka waxa ugu muhiimsan oo wixii aynu isdhihi lahayn badankeedii intii joogtay ama intii miidiyaha ka maqashay hore inuu isu nidhi waxa ugu badan caawa waxa weeye inaan dardaarankii dhina dhegaysano idiin mahadceliyo run ahaantii ree maxaanku dhaa north america oo dhan intaan taleefonku wada hadalay iyo inta maxaanku dhaa aan is aragnay inta gobol oo maaragtay inaan tagno aadna loogu bareeshar garaynaya waa fara badan tahay laakiin howlaha gudihii yaalla dartood ayaanaan wax kaloo howlo u samayn karaynin waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo soo dhaweyntiini waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo dardaarankiina waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo inta aan joognay hal saac ama laba saacadood oo jaanisa maanaan helin waxaan u malaynayaa saddex wiig miyamaaqan ku dhowaad baan joogaa intaasoo dhanna waa walaaltinimo iyo dadku inay wax wanaagsan sheegaan waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo annaga haddaannahay baarlamaanka federaalka shaqada aan leenahay waan naqaanaa hawsha noo taalla waan naqaanaa mas-uuliyaddana saaran waxaan rajaynaynaa inaan gudanno waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo ugama leexanayno maxaa dhici doona maxaa kugu dhici doona maxaa lagu odhan doonaa laakiin aragtida aan isleenahay way ku hagaagsan tahay dadka soomaaliyeedna dan bay u tahay inaan ka shaqaynaa lagaba maarmaana aan soo saarna mar walba annagu shaqadayadu waxaan hadaa baarlamaan waxa weye sharci dejiyayaal sharci waa ka ilaahay laakiin sharciga kale ee dadka ay ku kala dhaqmaan ee dastuurka iyo xeerarka la yidhaahdo inaan annaga dejinno fakerro soo saaro mar walbana sharciga aan dejinayna waa inaan u eegno dadka dan ma u yahay dadka markuu dan uu yahay ee aan soo saarna fulintiisa annaga ma lihin markaan soo saarno oo baarlamaanku uu sameeyo oo madaxweynaha loo gudbiyo madaxweynuhu saxiixo waxa weye fulintiisa annagu ma lihin laakiin waxaan leenahay inaan dabagalama la fuliyo ciddii fulin weydana aan miiska keenno oon dhahno sharciga noocaasa maada fulinin maxaa u fulin weyday wiji sida dhacday aad ogeydeen wasiiro badan iyo hay-ado badan inaan keennay meesha oo aan u sheegnay inay xilkoodii gudan waayeen taasina marka waa mas-uuliyaddayada taa maxaan goormaan gudan karnaa waxaan gudan karnaa marka aan haysano dhiirigelintiina marka aan helno commentiskiina qofku hadduu khaldamo qof aan khaldamayna ma jira waa khaldami karnaa haddaan khaldanna inaad noo sheegtaan oo dhahdaan halkaas sidaas ma ahayna sidaasa ka fiicnayd different idea waxyaabaha aad ula yaabtaan waxaa ka mid a waxaad leedihiin aan miidiyaha ka arkaa ama dad badan baarlamaankii wuxuu noqday laba kooxood oo iska soo horjeeda ama laba ra'yiyo iska soo horjeeda baarlamaanka waxaa loo badiyey oo 275 looga dhigay in ideediisu ay kala duwanaato in koox baarlamaanka ay motion keento oo proposal keento oo ay tiraahdo sharcigaasaan rabo oo nin kale uu yidhahdo kaa ma lama rabo kaasi waa sidan laysku celceliyo marka ugu dambaysana nidaamka dimuqraatiga waxa in vote lagu kala baxo haddii la vote gareeyo waxaan anigu aaminsanaa meesha uu ka baxaya haddii layga helo voodka waa inaan taageero voodkaas meesha u dhacay baarlamaanka marka la codeeyo tirada ugu badan dabcan waxaa jirta shuruuc mahaldheeriba ma tira badanoo intaasaa laga rabaa yaa keeni kara shuruucdaasoo dhan markuu soo buuxiyo oo la sameeyo oo loo codeeyo kabacdi wixii aan aaminsanaa meesha waa ka baxayaan kaasaan raacaya laakiin marka hore yay u baahan tahay in laga shaqeeyo inaan codka laga helin taa marka haddaad aragtaan baarlamaanka oo waxyaaba iskaga soo horjeeda waa qayb ka mida wanaagga sababtoo ah haddii uu hal wax inta la yidhahdo isku raacayo hal qof baa laga dhigi lahaa baarlamaanka waxa loo badiyeyba waxa waa inay kala duwanaato aan dabcan dhinaca kale xildhibaanku wuxuu matalayaa deegaan iyo dad dabcan masaalixda deegaanka iyo dadka gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkuna waa kala duwan tahay waxaa laga yaabaa masaalix iska soo horjeeday marmar yeelan karaan aniga marka deegaankayga masaalixdiisa inaan u hadla xaq baan u leeyahay ka kalena marka deegaanka kale inuu u hadlo dabcan masaalixdaas ka hor imanaysa
marka ugu dambeysana waxa way baarlamaanka faraha badan baa u codeynayo meeshii ay go'aamiyaan baa la raaciya. Waxaan rabaa marka inaad taa ogaataan qodob kale oo baarlamaanka lagu xanto mooshinka ah. Mooshin baarlamaanku inuu keeno xuquuqdiisa ka mid ah, qofka baarlamentarianka xaqa u leeyahay ka mid tahay inuu mooshin keeno. Mooshinkuna waa waxa dalka lagu hagaajiyo. Haddaad rabto inaad barnaamij socda aad u aragta inuu si khalada u socdo, waa inaad mooshin soo qorto tirada xildhibaanada ee laga rabo aad ka soo sixidid aad meesha keentid. Xuquuqday ka mid tahay. Waxyaabaha cajiibka dhaca idin sheegaya dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood waa la yaabaysaa siday u dhaqmaayaan qaarkood. Dad baa la soo xidhay, Soomaaliya la soo xidhay, wax kastaba ha lagu soo xidho. Hadhaacay baan idin sheegaya. Waa la soo xidhay, xabsi baa la geliyey. Xabsigii marka la geliyey dadkii waa la laayey, iyagoo xabsigii ku jira. Markii la laayey maxkamadna lama keen. Annaga dadka Soomaaliyeed ee la laayey mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan soo qornay dad si kale wax ku samayn karayna male inaan motion soo qorno oo hay'adihii qaabilsanaa u yeedhno si aan wax uga weydiino dadkan, because qofka waa la dili karaa, laakiin waa in maxkamad la geeyo. Nidaamka dawliga qofka waa in maxkamad la geeyo. Markaan keenay war dadkan maxaa loo laayay oo hay'adihii ku shaqa lahaa aan u yeedhnay, waxaa banaan baxay dad badan oo gobolka Banaadir jooga. Waxay u banaan baxeen see motion looga keeni karaa wasiiradaas iyo hay'adahaas oo loo weydiin karaa dadkii la laayay. Way dhacday. Waxyaabihii laga hadlayay waxay ahayd waad la socotaan mooshinkeena iyo miina aasa isku mid waay. Dadka miinada aasaya iyo dadka mooshinka keena ee qofkii la dilay Soomaaliga xabsiga, qofka in la xidho xuquuq waa xaq baa loogu leeyahay hadduu dambi galay, laakiin waa in maxkamad la geeyaa. Dil rabo dil ha lagu xukumo, laakiin isagoo xabsiga ku jira lama dili karo. Waxyaabaha aad la yaabaysa marka dadkii mararka qaarkood waxa dantooda xataa kama shaqayn kartid, waa haddaad siraa dantooda ka shaqee waxa weeye si kaleyba u fikirayaanba. Waa mushkuladaha aan ku aragnay waa dadka Soomaalida. Waxa kale jira waxa weeye haddii deegaanka aad ka soo jeedo aad xuquuqdiisa u doodid qabiil uma hadlaysid, waxaad u hadlaysaa deegaankaas. Example, deegaanka gobollada Jubbooyinka dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Dadka halkan fadhiya waxaan u maleynayaa beel aan laga helin inaanay jirin. Dadka Soomaaliyeed hadda canab baa waxay hadda dhahaysay Jubbooyinka kama imaanin, laargeeray Jubbooyinka. Qof Soomaaliyeed oo dhahaya Jubbooyinka kama imaanin ma arag canab koor. Qof kasta oo Soomaali 257 xildhibaan ee xamar jooga waxay ka wada yimaadeen Jubbooyinka. Haddii la yidhaaho shirka xildhibaanada Jubbooyinku shir ay isugu yimaadaan 257 boo imaanaya. Gobollada kale ayaa ka yimid haddii la yidhahdana yaraa tagaysa. Taa waxaan uga jeedaa waa muhiimadda ay leeyihiin. Waa ku faraxsanahay inay tahay gobollo lagu faanayo qof waliba uu leeyahay anaa ka imid. Gobollada Soomaaliyeedna waa la wada dagaal, laakiin waa lagu kala badan yahay majority iyo minority meel kasta waa jira. Gobollada kaliya maahane, degmooyinka lagu kala badan yahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, dardaarankiinni waa dhagaysanay, waa qaadanaynaa. Dabcan intaana kuma dhammaanaysa, waa sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waxa laynooga baahan yahay waxay tahay innaga halkan fadhina iyo inta kale maxaan ku idhaahdaa media inagala socota gudaha iyo dibadda. Dabcan saaxiibadeyda baarlamaanka iyo dowladda iyo cid waliba laga yaabo qolada media waa gaarsiin doonaan. Cid walba mas-uuliyad baa saaran. Dowladda federaalka ah oo anigu aan qaybta ka ahay mas-uuliyadda saarana waxay tahay nidaamkii dadku ku heshiiyey ee dastuuriga ahaa inay dadka ku hagto, qof walibana waxa dastuurkaasi siinayo la siiyo, asagoo oo aan asxaan loo samaynin kale, asagoo aan sidbursiyo kale la siiyo. Waxaa dastuurku siinaya qof walba in la siiyo, deegaan walba la siiyo. Waxaa kaloo lagama maarmaana waxa dalku soo gala ama caawimaad ha noqoto ama ha noqoto maalgelin kale, in gobollada Soomaaliya loo qaybiyo oo la siiyo oo dadka Soomaalida u sinaada waxa dowladda federaalka la siinayo. Dabcan annagayna mas-uuliyaddeeda tahay, inkastoo ay dhib badatay hawshaasi inay hirgasho, waxaa la rabaa dowlad goboleedyada inay u dhaqmaan inay dadka Soomaaliyeed halkaa jooga u adeegaan. Oo waxa aan sheegaynaa hadda ay hirgeliyaan ganacsatada in la dhiirigeliyo, because ganacsatadu dalku ku dhismaa. Maxaan ku idhaahdaa amniga ay sugaan, nidaam iyo horumar ay keenaan. Qurbajoogta doorka ay leedihiin inaad qaadataan, oo xoogaaga yaroo ah haysataan, oo maxaan ku idhaahdaa qof waliba uu gaarka u haysta inta isku dardarsataan, oo kooxa noqotaan, oo kambaniya noqotaan, oo kambaniya samaysaan, in aad gelisaan deegaankii aad gelisaan oo dalkii aad gelisaan.
هل قضبة كلا قربتشوك تأد يجوب يجوب بدننا هنا أيضا عند ماشة كسرتان ما حيتها وين نسينا بود هذا الصومة ها قلوا قربتشوك تأي لبعتوا يجوب بدن أو لقوا أركي وحيتها وحيت تجان ديجان كي أنت بدن يجوا حيل رادني قبل الله يدقبوين كي يدلك وحيت تجان يجوا حيل رادني وقف الله بعطن صنو أما صدن صنو أما أفرتن صنو سويت شوقي ماشي وشوقي إنك قاعدان روا حوقاش اللي معي وطن أنت غير بكرية حنية مشكلة ده وجوب بدن هالكاس مشكلة ده وجوب بدن هالكاس يا كيمر زمرك عن كترين لها قرب تشوق تهت ما ضو أيجو فولنتير فولنتير الله بعطن صنو صدن صنو أفرتن صنو ماشي كم قنيت تك شوق فولنتير سمع لب بروهر توه كتيرة ده بعد كتير تدقن كتيرة وعارق إن أفرتن صنو كنت صنو قف كم قرابة يا مريم مركز وورنا يا وحنا ربعين شغلة الإيديو حمر هدي لقيسي دايا أنا ما جرناي أما كسمائل لقيسي نحداي سبب تو عدد كتشوق ويقانين عدد كماها دولة الصومالية مشكلة ده حيستين أقوى بدن تاعي sababtoo ah dadka xilalka loo dhiibay ama raisul wasaaraha noqoto ama xilalka la noqote waxay yihiin dad 30 sano 40 sano 50 sano ka maqan Soomaaliya dawladda Soomaaliya dawlad maxamed siyaad oo jirto dalka tii asagoo yar oo dhalinyaro ah hadana uu soo noqday waxa loo dhiibay shaqo loo dhiibay meel uu kaga hayaagayna ma yaqaan mushkiladda taalay ka mid tahay marka waxaan soo jeedin lahaa qurbo joogta inay yimaadaan iyagoo dhakhaatiirti ah oo caafimaadka ka shaqeynaya iyagoo macallimiinta oo dadkii wax baraya iyagoo engineeriski ah oo dadkii dhismihii baraya iyagoo sanitation-ka ka shaqeynaya oo dadkii sanitation-ka baraya iyagoo local governance-ka la shaqeynaya oo canshuurta sida loo qaado si yar oo canshuurta loo sameeyo dhaqaalaha loo sameeyo yar oo waxa jirta inaad halkan aad ka qaado maxaan ku yiraahdaa 2 shilin halkan 2 shilin halkan 2 inta dadka 100 shilin weydiin lahayd 2 shilin baa laga yaabaa inay ka faa'iido badan tahay oo ay ka soo waxtar badan tahay oo qofku meesho 100 ka diidi lahaa 2 shilin dadka qaadaysa baba diidi karaa sababta wax dhibaya ma aha waxaan markaa soo jeedin lahaa aqoonta iyo experience-ga iyo waxaad halkan ka barateen inaad geysaan dalki idinkoo volunteer oo aan xil raadinaynin waa ku celinaya markaa sababtaan u leeyahayna waxa weeye marka aad meesha tagto haddii volunteer tahay waa lagu soo dhaweynaya haddii laakiin volunteer ahayn mid meesha 20 kiisan 30 kiisan taagnaa doonis inaad meesha ka riixatid markiiba threat baa la kulmaysaa iyo caqabad iyo mushkilad baa la kulmaysaa taasina waxay keenaysaa inaad meesha ku sii nagaan weydo waa arkayza ku sii ordayo soo ordayo sii ordayo soo ordayo sanadkii 3-4 goor ay tagayaan waxaan markii soo jeedin lahaa waa la idin baahan yahay dalku waa idin baahan yahay dalka siduu idinku baahan yahay inaa ugu faa'iideysan aqoonta iyo waayo aragnimada iyo experience ka aaleedihiin aad ay muhiim ugu tahay dadki plus waxa aad haysataan oo isu geysaan oo aad dadki gelisaan oo dalki gelisaan anaga waxaan idin ballan qaadaynaa cidii iyadoo isku xidhan oo nadaamsan oo kambaniya dadka maara qofka qabiil looma eegayo muxuu aaminsan yahay looma eegayo qofka Soomaaliyeed meel kasta inuu ku noolaado uu ka shaqeeyo xaq buu leeyahay laakiin waxa muhiimka waxay tahay meesha aad ka shaqeysanaysid adigana weynaa wax gelinaysid not ina ka shaqeysanaysid galiya wa ina wax gelinaysid because waxa aad gelinaysid waxay saldhig u noqonayaan xoolahaaga iyo businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo hantidaada inay ku nabad gasho oo aad ku nagaatid bay horumar u noqonaysa intaas aan dhihi lahaa wax badan baa la fadhiyay aad baan idin ku mahadcelinaya waan hadii Alla yiraahdo Raisin Cloud gaar ahaan odayga adeerka ay halka ka hadlayay iyo saaxiibo kale oo ka yimid si gaar ah waa deeyay la yiraahdo waa tagi doonaa marka dambe soo laabano iyo deegaanada kale ee Minnesota u dhaw iyo gobolada kaleba runtii waa ka cudur daaranaynaa waqtiga aad noogu yar hawlaha iska fara badan in aad naga gaarsiisan salaan naga cudur daartaan run ahaantiina waxtarkiina iyo dhiirigelintiina iyo inaad inta u soo safarteen aad aan idinkaga mahadcelinaynaa idinkii iyo deegaanada kale Minneapolis u dhowba aad baa u mahadsantiin gabdhaha ama halkan ha fadhiyaan ama meel kale ha joogaan shaqo kasta oo la qabanayo dalka Soomaaliya maanta waxa hormuud u ah gabdhaha oo ah kuwa gudaha magaalo kasta degmo kasta gobol kasta haddii gabdhaha u taagan waxaan ku codsanayaa gabdhaha daatiina ay isu taagtaan inay dalkaas dhistaan gaar ahaan dadka Soomaaliyeed halka jooga si gaar ah waxaan ugu codsanayaa inay gobolada Jubbooyinka ay maalgashi ku sameystaan oo diyaar idina la idin ku soo dhaweynayo
idinkoo isnadaamiyay oo aan qof qof iyo u soconin wax noocaas iyo beel beel ee ah dad Soomaaliyeed oo isku tagay isku duuban idinkoo ah aad baan idin soo dhaweynaynaa diyaarna waxa idin ina facilitation idin sabayn waxaan rabaa inaan ku soo dhameeyo hadalkayga hadii aan la yiraahdo dowlad goboleedka Jubbaland waxay furayaan barnaamij qurba joogta oo diiwaangelina ciddii maalgashi samaysanaysa maalgashiga ay doonaysa inay samaysato inay soo riboot garayso oo ay tiraahdo halkaas sektorkaas aan danaynayna annagu kambanigaas oo dadkaas oo noocaas ah waa lagu soo dhaweynayaa gacanna waa la siinayaa sidoo kale iyagana waxaa looga baahan yahay in ay doorkooda qaataan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo amniga iyo horumarinta aad baa u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan xidig aad iyo aad buu u mahadsan yahay kollega waxaa la yidhi hadal meel dheer buu ku dhacaa dhagaxna meel dheer buu ku dhacaa waa nala dardaarmay xildhibaanku inaguna waa la dardaarannay barnaamijka intaanaan cashada u gelin horta waxaan go'aaminay cashada waxaa ku horeynaya gabdhaha ka warama sidaa meel kasta ragga ku horeyn jiray soo maa caawa safka waxaa bilaabaya gabdhaha waa tahay barnaamijkan waxaan ku soo xireynaa isla gabdhaha cadarka ahin baan jeclaa inay markan ku soo dhawaato kollaba xildhibaanka inooga dambeyso waad mahadsantihiin dhammaantiin cadar waad salaamantihiin dhammaantiin dadka sharafta leh ee isugu yimi isa soo xilqaamay een ogahay waqtigu inuu qaali yahay baritana shaqa jirto waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin waxa kaloo sii sagooteynaa xildhibaankeena qaaliga ee wax walba waynu soo nidhi waxaan leenahay jidku toobiye qoraxdu dallaalimo dadku aabbiyo hooyo ayaanu kugula dardaarmaynaa taas waa taa midda kale dadka Soomaaliyeed ilaa 20 sano ayay joogeen waddankan annagu had iyo jeer qurba joog haddaanu nahay ma aqaan biilashaanu diraynay waxay tahay dadka xaggaas aanu canaananaa oonaa saa in la yeelo oo saan la yeelo war meeshan haddii 20 sano lagu gaaro 100 cudur baa iska jirjira oo dadku wuu daalan yahay oo istaraysiyaa jira oo rafaad baa jira qaxoonti baa jira ilmo lumay baa jira gabadh ninkii laga dilay baa jira nin rafaad badan baa jira noo yeedha oo kaale noo yeedha dalkii kaalayay na soo casuuma oo idaacadaha naga waaniyo oo dalkii ha lagu soo noqdo wuxuun baa soo noqonaya waayo waxaan maqli jiray berigi hore Kenya 60 dad baa yimi dadkii yimi isbeer beer bay soo dooneen darawaliini waxaasay ahaayeen qaylaad bay isaga fadhiisteen hadda 90 bay noogu nimi iyagoo le goor ma timaadeen wallahi berigi 60 baan ayaa gaarigeega motor yaro ku xumaaday oo soo doonayo deedan cadan ku ogeyn aadan cadday ogaayeen marka yeynaa sidii noqonay istaaki ku noqonay halkane aynu wadankii tagno idinkuna noo yeedha midda kale halkan madaxda kasoo timaada waxay nagu waaniyaan midnimo midnimadu xaggaa ka wada laftirkeeda waayo mar kasta waxaanu maqlaa nin aqoonyahana ama mutacallina ama madax saraa oo qabyaalad ku dhaaranayo oo kacsan oo xididadu kacsan yihiin markaasaanu halkan annaguna kacnaa wiigaasoo dhan shaha ma wada cabno xaggaasad naga soo buufisaan waana lacanaanta waxa la yidhi qurba joogta qabiilistayaal waaye waxa qabiilistayaal gurub gurub ay kordhay waa runta waanu nahay waa run laakiin xaggaad naga soo dirtaan habeenkii baa telefoona loo soo wada diraa aroortii annagoo isku wada xanaaqsamaanu steerbaga isku wada dilaa marka labada dhinacba waa inay ka socdaa orientationku waa inuu ka socdaa xaggayga keliya maaha xaggaa midnimada xaggaa ka keena annaguna xagga kasoo meel dhexaynu isugu nimaadno saasay wax ku hagaagayaan qabyaaladana ilmaad reer la isaga daayo waa loo kalaasnimo qabyaaladu waa ceeb weeyaan midda kale waxba qabyaalad ku tarimayno wallaahi inaan ku tarayni qabyaaladu meel la qabto male baad waa sida basasha kolba laa baa rugmada kolkaad reerkiinu u timaado reerkiini baad u imanaysaa leh reer hebel waxay samaynayaan midag tahay saw ma ogaday inay jilibkeena neceb yihiin saw inuu ka kale maba hagaagta qabyaaladu meel la qabsado maadaama ina lahayn oo haddii reerkiinii gooda isku sibkoorka haydeen aad haysanaysa ciilmaad qabteene iyagii baa isasii kala guraya maadaanay dhag la qabtaba lahayn qabyaalada inu halkaa kaga baxno soomaalinimada ha noolaato soomaaliya soomaalidu ha noolaato ha israacdo runtana ha isu sheegto ilaahayna ha ka cabsadaan midda kale aan ducaysana ilaahu waddankii inoo hagaaji ilaahayow waddankii inoo hagaaji ilaahayow ina midee ilaahayow qalbigeenna isu soo jeedi ilaahu kalgacaylkeennii
صومالي نمديني درس نمديني احترام كني قب نمديني إلى هالسؤال والله إني نقول بهين ضد بابا سن قب معها طريقة سيسكو وضع عيان حنت بلايك تشيني ده شو قد كهاد مركب قرية تقن عيان شو قد بلا بينا إلى هاي تانا هاي نقد ويهيو السلام عليكم si kastaba ha ahaatee gobolkan ayaa waxa uu yahay mid ay Soomaalidu ku badan tahay waxaana si isdaba joog ah booqashooyin ugu yimaada masuuliyiinka kala socota dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada xilibaan xidig ayaa dadkii caawa goobta isugu yimi ku booriyay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka inay muhiimad weyn tahay loona baahan yahay dadka qurba joogta inay la shaqeeyaan dadka gudaha jooga awil nur shire somali channel hoolka safari minneapolis